Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulan haboon daawadayaal idilahaan tiimba kuna soo dhawaada warkii Star TV oo idii ka imanaya xarunta TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idin la socodsiinaya aniga oo Axmed Daahir Nuux nasabka qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Djibouti wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xariga wariye Cabdimaalik Muuse Cabdoon waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Soomaaliland dugsiga Albayaan ee magaalada Burco ayaa qabtay xafladda furitaanka ee sanad dugsiyeedka cusub taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareed Ra'iisul Wasaaraha dalka Britain ayaa ku adkaysanaya inuusan rabin doorasho xilligan ka dhacda dalkiisa. Dawadayaal intaas waa qodobada ugu doorka roon leh warka Star TV. Haatan iyo imikaneynteena aan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.